dad maasan tahay waan ka xumaa horta meeshan qalab lagu heesamay yaalo aad baan ugu xumahay aan xiliban ma maasan waa bari baan haa waa saas waa ururka dhalinyarada ma ahayn waa sheeg kuuga ugu daada yaraa baan waa bari kaanka laga aqliyeystay la graasay dowlad nooga dambaysan maba jirin ilaahay waxaan ka bariyaynaa dowlada cadaalada ilaahay noo keeno aamiin waliba waxaan ninka dhalinyarada hadda waa nin dhalinyarada dhalinyarada asagoo sida Cabdiqaadir sheegay lix sano jiray markuu wadanka yimid maskaxdu leeyahay waa arkaysid marka waxa loo baahan yahay dhalinyaradu wadankeena u istaagto wadanka daba odayaasha ku daalna odayaasha hortaa laga fariista dhalinyarada raba wadankeena u kacdo sida tarsan oo kale iyo farmaajo oo kale iyo dhalinyaradaas oo miran iyo ninka dhalinyarada wadanka loo kacdo dhalinyarada odayaasha xilka laga wareejiyo Somali Somali bale Somali Somali bale Ninki kala sarlaho Ninki kala soclaho Ninki sihunu fakara Aday taladi ku sekte Sidaad moday samahe warhoy Somali Somali bale Sare do haday ku warto haday silciyo dibdido samanted iyo umante Somali Somali bale En kun sagal boqol iyo kontan iyo lixdi ayuu yiri Cabdi Maxamed Ninku ma isiraacay isaga u gooye gobani ma nin doonay gulbaw dambayse gulbaw dambayse guleystayaalo geediga wada dakinana gudboona dayaxay u guure nin qabiil gargaarsaday Nella gari maie Gula istayalo Gediga wadai Qabil mel gu gari maie Somali mid bay hal kutahay Minnama Somali hal radi Anna gu anna utaagannay Haddaanu fanaaniinta nahay mar walba baan u taaganahay caawa meeshaan horta aad baan ugu xumahay qalab ma yaala laakiin ay saad cusub oo badan oo wadanayo hadda soo saaray jira marka caawa aad baan ugu xumahay inaan heesaan halkan ka qaado walo hees Muqdisho ku jirta Muqdisho leeyahay oo Muqdisho leh halay marimo marin waa taqaan balata marin waxa weey mara isaar wada qaawisay marin baa leeyahay marka heesaha siyaasa badan hees kale cusub oo leeyahay daaman buurkiyo damac gooniye iska daay dadka la noqo wixii dagay wixii dumay wixii diday bal dalkeen iyo dad wixii noo dal qabashada aan dadaalno laba doonay daaman buurkiye damac gooniye iska daay dadka la noqo markii aad baa ugu xumahay Soomaali aan noolaato waxaan umar doonaa dowladdi Maxamed Siyaad Barre kaleeto inaan dib u heli doono Soomaali sida ahay minnimada Soomaalida Ilaahay waxaan ka baryaynaa minnimo Soomaalida Ilaahay ma keeno Allahu nabad no dawachiye Allahu dulka no qabochiye Allahu kuwa dagarta qabaye Allahu kulli got nadafiye Allahu nabade lukana nabade Allahu nabade Allahumma badai rukana nabadai Allahumma badai Soomaali aan noqoto Soomaali aan bidowdo Ilaahay dowlad cadaalad ah noo dhaliyo wadanka waa la haystaa suu Cabdiqaadir sheegay mihiga wadanka u taliyo marka hees aan qaadaa jiray tashawide waa lagu taliyo tashawide waa lagu taliyo hadda tashawide hadda soo saaray heeska adoon tabar hayn talana aan hayo oo talaab gabay kolka tooyay nima turqeelo tafaflo ay ku tur ku taxabtaan ee lagu la tago tashaweeda waa lagu tali wala hadan la wataliya wadankeena Ethiopia ku jirta Kenya ku jirta Ethiopia marabno Kenya marabno African marabno ilaahay Soomaali qalbigaas soo dubo ayaa la Soomaali ama santii